رئيس الوزراء كحجين كحكومة فدرالك الصومالية صالح أحمد جامع يا ما أنت مقال هذا مقدشة كده فري وربحين لقوقي مين يا أود أي صومالية أول هذا هي وديار جروج يك جوابيستا حال هذا هدق دق أه مصيبوين كا كاس أو أي سوق من قابسي هي أدم مارين تمصيبوين كقرن كصومالية صدمة مشروع عن وحمال قلني بنجي العقدة أدونك يذا أو صدح مرسين دونه مشروع هذا كسوق وشدة حصرها صومالية waxaa ka soo qayb galay wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka dawladda wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ku xigeenka ergiga gaarka ah ee qaramada midoobay Mr. George Conway wasiirada gargaarka dawlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo dhamaan hay'adaha deeq bixiya iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha gurmadka degdega ah mashruucan ayaa lagu maalgelin doonaa xarunta gurmadka degdega ah ee NEOC kaas oo ka geysan doona in xal loo helo ka jawaabista iyo ka hortaga xaaladaha degdega ah ee dalka waxana lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysay qiimeyn lagu sameeyay xaaladaha gurmadka degdega ah ee dalka agaasimaha xarunta howlgalada gurmadka degdega ah ee hay'adda maareynta masiibooyinka Xasan Cabdul Qadir Ciise ayaa ka warbixiyay mashruucan waxaan halkan ku daafurnay mashruuc ama qiimeyn runtii u maalgeliyay bangiga adduunka qiimeyntaas oo ahayd in lagu ogaado sidii loo maalgelin lahaa laguna dardargelin lahaa howlaha gurmadka degdega ee soomaaliya ee xarunta qaran ee gurmadka degdega ah hay'adda maareynta masiibooyinka ee hoggaanka u hayso waxaa halkan isugu yimid dhammaan deeq bixiyaashii ka howlanaa hawshaas kana qayb qaadan lahaa ugu horreeya bangiga adduunka runtii wuxuu ahaa warbixin buuxda oo aad u ballaaran lagana soo shaqeeyay 2020 ilaa 2022 intii u dhaxaysay oo la rabeeyay in loo raado dhaqaale ku filan runtii Soomaaliya oo dhan xarunta qaran ee gurmadka degdega ah waxa ay la shaqeysaa xarumaha maamul goboleedyada ama degmooyinka waxaana runtii ka soo baxay shirkan war muhiim ah oo aan isleenahay wuxuu u faa'iideyn doonaa dhammaan hay'adaha kale ee dowladda iyo isku xirka hormaha howlaha gurmadka degdega ee Soomaaliya oo aan rabno sidii aan u mideyn lahayn dhammaantoodba haddeen noqoto dhinaca sidowidda gurmadka degdega dhaqaale raadinta tababarada shaqaalaha gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa dhankiisa qabaa in warbixinta la soo bandhigay loo qaato baaq degdeg ah si wax looga qabto xaaladaha arrimaha gurmadka ee waddanka ka jira waxaan u mahadcelinayaa bangiga adduunka iyo dawladda Sweden uga mahadcelinayaa maalgelinta deeqsinimada leh ee ay sameeyday in la dhiso xarunta gurmadka qaran ee degdega iyo in la diyaariyo warbixintan mudanayaal iyo marwooyin warbixintan waxay ina siinaysaa qorshe howleed maalgelineed oo hagi doono dadaalkeena maalmaha bilaha iyo sanadaha soo socda laakiin fulinta qorshahaas waxay u baahnaan doontaa wada shaqeyn joogto ah ka go'naansho iyo maalgelinta dhammaan dhinacyada ay khusayso gabagabadii yaanaan warbixintaanu arkin dokumenti kaliya ee aanu qaadanno baaq ficil ah aan fursadan ka faa'iideysanno mas-uuliyaddeenna qaadanno qacmahana aan isqabsanno si aan Soomaaliya ugu helno mustaqbal ifaya mahadsanidiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in uu mashruucani muhiim u yahay dalka xilligan dagaalka adag lagula jira Al-Shabaab isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay doorkooda muhiimka ka qaataan si dalkeenu u gaaro xasilooni buuxda nafta aadamaha la badbaadiya ma aha waajib marka hore waa waajib saaran deegaanka waa waajib qofka qofka u dhow saaran waa waajib beesha halka joogta saaran waa waajib maamul goboleedka saaran waa waajib dawladda Soomaaliyeed saaran waa waajib ummadda Soomaaliyeed saaran ummadda Soomaaliyeed markay dhaafto waa waajib ummadda Ilaahay abuurtay oo dhan saaran waa sababta $3 billion loo geliyo in loo badbaadiyo nafaha Soomaaliyeed
وأي بقلاب دري هدون كي نوجي ماذا هاي ده صدمة هي سنتر كنيوك وإسكودو ويال هي إسكودو برديال لكن كل جود كم فيلنا سمت بحنتها ضدك أي وهي اللي تسوق قاعدة أما ظروفها هي كي ماذا مركز دادة هي الضباب هي هلع كي ماذا وحال الربعين النقدان سنتر هل أبور إيه أقوم كهنا ugu dambeyntii ku xigeenka ergiga gaarka ah ee qaramada midoobay Georgia ayaa isaguna ka hadlay munaasabada I want to thank Sadma for your leadership in convening this discussion. I want to thank the World Bank for the excellent support being provided to the government through the Somalia crisis recovery project. This work is fundamental to build the types of systems that are necessary for Somalia to manage the complexity that the country is facing. Mahmoud Sofey Sana Shabelle TV Mogadishu